Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada musalsalka qof uu lunsaday caashiqa fintigiisana uu yahay Gamaha Kisiki Pyarmin. Musalsalkan ayaan saddex xalqa muuqaalkan ku wada falanqeynaynaa oo kala ah xalqada 57aad, 58aad iyo weliba 59aad. Saddexdaas xalqo ayaa muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Marka hore aan ku hormarno xalqada 57aad oo ka bilaabanaysa meeshii ku dhamaatay xalqadii 56aad markii gabadhii Sai ahayd la diyaarinayay, sababtoo ah ducadii way dhamaatay. Markana waxaa loo diyaarinayaa waa habeenkii aqalgalka Iidi iyo Firaad. Sai barnaamijkaas oo dhan ma oga, waxay la joogtaa marka Firaad hooyadiisii sidai ula joogta Sai waxay leedahay waxaan iska soo bedelaya labiskan culeyska badan, labis khafiifan ayaan soo xiranaya ee hooyo isii sug. Laakiinse Ashwani way diidaysaa, kadibna waa la soo wadaya gabadhii Sai ahayd, waxaana soo wadaya Ashwani, Krishma iyo gabdhihii kale. Waxaa la keenaya qolkii oo camiran, si weynna loo sharaxay. Waxaa la leeyahay halkan joog, labiska waxaa kaa bedelayo ama garabka ku siinayo Firaad. Dhaqaaq ma samayn kartid, qolkana kama soo bixi kartid. Krishma ayaa sidaas dhayso. Sai xoogaa markaasi waxay dareemaysaa nervooso oo hadalladan iyo habeenka aqalgalka iyo barnaamijkan uma dulqaadan karto. Firaad waa loo wacayaa, qolkii ayuu galayaa. Baaqi waxay arkaysaa qolkii Firaad oo camiran, markaasay leedahay meeshan maxaa ka jira, bal aan soo ogaado. Markii qolka soo gasho oy aragto in habeenkii aqalgalka oo Firaad iyo Sai la diyaariyay, aad iyo aad ayay markaasi u masiiraysaa. Qolkii ayay kasoo baxaysaa. Markii qolka kasoo baxda waxaa soo raacayo Firaad, laakiin waxa u yeerayso Sai way istaajinaysaa. Waxaa leedahay dhib baa ii haysta kaalay, waxbaa ila xalinaysaa. Markii istaajisa kadib albaabkii hoosta ka xiraysaa. Waxay leedahay dharkan iska bedelayay isug. Dharkii markii iska bedesho, markaas waxay labadoodii ka wada tashanayeen qaabkii ku wada seexan lahaayeen. Intaas kadib baaqi qolkeedii ayay soo galaysaa. Markan way masiirsan tahay si dhab ah waliba. Markii hore dhan way siiliyeelaysa, waxayna aaminsaneyd gabadhan inay caruur tahay, sidoo kaleetana gabarnimadeedii si fiican u buuxsamin. Waxay kaloo isku qancinaysay hadalladii Firaad oo u sheegay oo ah anay gabadhan wax xiriir gaar ah nagama dhexeeyo, heshiis aroos ayaan galnay, anigana wax jacayl ah umahay. Intaas ayay isku qancin jirtay. Laakiin saddex markii aragtay qolkii oo la sharaxay, si weyn ayay u masiirtay. Waxayna u malaysaa ninkan inuu gabadha la aqalgalaya caawa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa muran dhex marayo Ashwani iyo ninkeedii oo ahaa Firaad aabihiisii. Wuxuu weydiinayaa arrimaha aqalgalka. Waxay leedahay waxba kaama gelin, caanahaada iska cab. Gabadhan Sai sidaad ugu qaylinaysa bay dhuuntii ku xabiibtay. Markaas ayuu caanihii markaasi tuurayaa. Labadoodii halkaasuu muran ka bilaabanaya. Waxay leedahay anigu 28 sano ayaan xaaskaada ahay, wax jacayl ahna gurigan kama helin, iyo qadarin iyo xushmad. Adiga iyo walaashaa Fani kulli waad igu qaylisaan, waadna iyo xushmad dareyseen. Tii aniga igu dhacday ma doonayo inay ku dhacdo gabadhan Sai ah oo wiilkayga uu soo guursaday. Arrinkaasna uma dulqaadan karo, waana sababta aan mar walba garab u siinayo. Odaygu wuxuu leeyahay weligaa ma baartay, mana isku dayday inaad ogaatid sababta 28 sano adiga dhibkan kuugu dhacayo. Waxaa leedahay ma baarin, mana baarayo, laakiinse waxaan ku ballan qaadayaa gabadhan Sai ah inaan garab siinayo. Labadoodii murankoodii halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa marka Sai iyo Firaad oo ka sheekeysanaya qaabkii ku wada seexan lahaayeen hal sariir. Sai waxay leedahay aniga dhul sariirta kulama seexan karo. Firaad wuxuu leeyahay ani adiga heshiis ayaana dhex maray oo aroos ah. Marka aniga haddii aan dankaan lahayn oo wax dhankaada baahi aanan usoo fiirinaynin, sidoo kaleetana aanan xaasnimo xitaa kuu fiirinaynin, maxay tahay sababtaad uga cabsanaysid inaad hal sariir ila seexatid? Waxaan dhacay kalsooni iguma qabtid miya haddii aan ku dhaho waa bes go-aankayga horaan u gaaray. Ani adigana heshiis ayaana dhex maray, wax kaleeta nagama dhexeeyo. Markaasay leedahay okay, waan ogolahay, wax dhib ah kama qabo ama kuma qabo, laakiinse waxaan kaa codsanayaa dhanka midig inaan seexdo. Wuxuu leeyahay haddii aad jeceshahay waad seexan kartaa, dhanka bidix ayaan seexanayaa. Labadoodii markay sidaas u seexdaan
way sheekeysanayaan, waxayna ka sheekeysanayaan arrimaha arooskooda iyo barnaamijyadooda heshiiska. Si lama filaan ah, gabadhii Sai ahayd waxay arkaysaa bahal yar. Bahalkii markay aragto waa bahalay ka cabsatay, waxay kusoo boodaysaa Firaad ilaa in cabaar ah labadoodii halkaasi isku soo dhawaadaan. Madaxa ayay isku dhufsanayaan, timaheedii ayuu markaas u toosinayaa. Wuxuu leeyahay, waxaad tahay gabar aad iyo aad u dhiiran oo sidan oo dhan geesiyad u ah, heer aad ciididay aad aamusiiso. Haddaba bal ka waran, ma waxaad ka cabsanaysaa qorata yar? Waa bahal yar oo dumarka inta badan ka cabsadaan. Markaasay leedahay, anigu dhab ahaantii libaax xitaa kama cabsado, laakiinse geedan waan ka cabsadaa, ilaa yaraanteedii ayaana ka cabsanayay. Ma ahan wax dir cusub. Baashii ayuu markaasi ka burinayaa. Wuxuu leeyahay, run ahaantii waan ku faraxsanahay qoyskayga sidaad u gacan qabatay, sidaad bafani aad gacanta ugu qabatay una aamusiisay. Waxaana tahay qofka kaliya ee eedaday meel saartay guriga oo dhan. Run ahaantii waxay leedahay, anigu maxaad iga aaminsantahay dabiicad ahaan inaan ahay qof dabiicad xuna, qof karkar badana. Hadallo noocaas ayay leedahay. Qof xanaaq badan miyaan kula ekahay? Wuxuu leeyahay, qof xanaaq badan waad tahay, waliba hooyadii xataa sidaas ayay ka aaminsan tahay. Laakiinse waxaad ogaataa siduu adeer Kamaal kaa sheegay inay dhab tahay, sababtoo adeer Kamaal intuusan dhiman wuxuu ii sheegay inaad tahay qof had si kastay u curood haddana qalbigeeda uu saafi yahay, oon dheero cuqdad ahayn, sidoo kaleetana daacad ah, dadkoo dhanna inay caawiso jecel. Adigu dabiicadii aabbaha ayaad leedahay, midaas ayaan kuga arkay. Hadalladaas macaan aad iyo aad ayay markaas dhagaheedii ugu raaxaysanayaan inay maqlaan. Hadallada daacadnimada iyo qalbigaada waa daacad, iyo qof walba inaa caawisaad jeceshahay, iyo hadalladaas way ka heshaasay. Intaas kadib baaqi uma adkeysan karta. Halaan kadib waxay markan soo garaacaysaa albaabkii qolka ay ku jireen Firaad iyo Sai. Firaad ayaa ka furayo. Waxay leedahay, baaqi madax xanuun ayaan dareemayaa, kaniinigii madax xanuunka ayaan u baahan haddii aad haysid. Wuxuu leeyahay, haddaan kuu keenaya isug. Gudahii hore usoo galaysaa, waxayba arkaysaa qolkii oo camiran oo si fiican loo sharaxay. Haddana waxay ku arkaysaa labiskiisii ayay rooseeto ku arkaysaa. Waana rooseetadii Sai markay kusoo boodaysa ayay gaartay oo ay bahalkii yaraa ay ka cabsanaysay. Waxay leedahay marka baaqi oo la hadlaysa Firaad, Firaadow beenlow kaliya ma tihide, run ahaantii waxaad tahay khiyaanoole weyn. Markaasuu dhahaya, qalad ha ii fahmin. Waxay leedahay, wax walba waan u jeedaa, iyadoo tilmaamaysa marka rooseetadii. Wuxuu leeyahay, si kama ah ama shil ah ayay wax walba ku dhaceen. Sai waxay ka cabsatay bahal yar, sidaasay igu soo booday, rooseetadana ii gaartay ee wax kaleeta u fahmin. Sai ayay soo dhexgalaysa. Waxay leedahay, hadduu madaxooda ku xanuunayo orod qolkaada iska naso. Baaqi waxay leedahay, inaad isoo faragashatid kuma habboona gabar yahay. Markaas Firaad wuxuu dejinayaa baaqina waxay leedahay, gabadhan yar way qaldan tahay. Sai waxay leedahay, anigu marna uma qaldani. Markaas ayuu Firaad la yaabayaa sababta baaqi ay gabadhan yar xitaa aan qaangaarin oo sidan oo dhan uga masiirayso oo nolol murmayso. Baaqi waxay leedahay, naagtan caruur ma ahan, caruur dadka kale way siri kartaa, laakiin aniga ima siri karto. Waa naag weyn oo qaangaar ah, caruurna ma ahan, caruur ha ka dhigin. Markaas ayay baaqi idoo caraysan misana masiirsan goobtii ka tegaysaa. Gabadhii Sai ahayd waxbay dhulka ku jabanaysaa, ubax geed ku dhex jiray oo kaleeta ah. Iyadoo caraysan ayay dhulkii ku jabanaysaa. Markan Firaad wuxuu dhexda ka galay laba gabdho masiirsan, gaar ahaan baaqi oo hadeer masiir bilowday. Xalqada 57 halkaas ayay ku dhamaanaysaa. Waxaan sii guda galaynaa marka xalqada 58. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Firaad hooyadiis oo dadka dhan shaaha u qaybinaysa. Xataa meesha waxay imaanayaan baaqi waalidkeeda. Ayagoo sidii u joogaan, waxay soo degayaan markaasi Firaad iyo Sai oo qolkoodii ka soo baxeen. Markay meesha imaadaan, duqdii bafani ahayd ee Firaad eedadiis ahayd waxay leedahay, shalay duco badan ayaa la qabtay, laakiin hal barnaamij ayaa laga tegay. Barnaamijkaas oo ah in arooska uu gabadha uu soo guursaday aroosada ah oo magac cusub u dooro, sababtoo ah haweenka gurigan jooga oo dhan magacoodii waa la wada bedelay markii lasoo guursaday oo gurigan loo soo guuriyay. Aniga aan noqdo
Firaad hooyadiis ha noqoto, Karishma ha noqoto, dhammaan dumarka oo dhan. Marka Sai magac cusub in loo bixiyaa, Sai weydiidaysaa waxay leedahay magacan waa magac waxa shaygii ugu dambeeyay aan aabihii kusoo xasuusto waayo isaga ii bixiyay. Marka ma doonay inaan magacan bedelo, wax kastay ahaato idinkoo dhan waa inaad Sai iigu yartaan. Doqdii Bafani ahayd waxay leedahay sheekadaas kaama yeelin, calool jileecasna aniga barnaamijkan kuma joojinayo oo weligiis soo jiray. Waxaad ogaataa magac cusub ayaa lagu bixinayaa, waxaana magacaasi ku dooqaya hadeer ninkaada Firaad. Haddaba Firaad waxaa lagu amrayaa inuu magac cusub dooqo. Niyaday ka leedahay Sai, waxaan la yaabay ninkan sida ugu dhiiran yahay inuu magac cusub ii bixiyo isagoo weliba dareenkayga og. Markaan su'aal cusub ayay keenaysaa, waxay leedahay maxay tahay sababta Baaqi magaceeda loo bedeli waayey oo dadkan dhan magacyadooda loo bedelay. Waxaa la leeyahay Baaqi maalinkii uu Samrad guursaday, maalinkii ku xigtayba wuu baxay, waa la waayey. Waa sababta barnaamijkan aan loo qabanin. Hadduu joogi lahaa waa la qaban lahaa, laakiin ilaa hadda isagaa la la'yahay, balse markuu soo laabto waa laga bedeli doonaa. Sidaas darteed Baaqi magaceedii ayaa ilaa iyo hadda ay sii wadataa. Baaqi ayaa hadlaysa, waxay leedahay Sai adigu barnaamij walba maxaad aniga iigu soo dhex dartaa? Maxaad wax walba aniga inaad ii soo geliso isugu daydaa? Maxaad u jeceshahay aniga inaad mar walba markaan afaarayga soo faragashato? Intaas kadib, muran dheer kadib, waxaa dhacaysa Firaad inuu magac dooro. Sai weydiidaysaa magaceeda in la bedelo. Ashwani markay magacii aragto waxay leedahay Sai bal adigana fiiri magaca cusub uu kuu bixiyay Firaad. Marka hore way isdiidsiinaysaa, laakiin markay fiiriso way naxaysaa markay aragto isla magaceedii Sai oo meesha ku qoran. Firaad wuxuu leeyahay magaca Sai iyada kaliya ayaa xaq u leh inay bedesho. Dhaqankan iyo caadadan waa inaad joojisaan. Sai haddii aysan ogolayn inay magaceeda bedesho, aniga ma qasbi karo. Sai way farxaysaa, laakiin doqdii Bafani ahayd iyadoo caraysan ayay goobtii ka tagaysaa. Intaas kadib waxaa dhacayso inay markaan dhaweyso ama ay macsalaamayso Baaqi waalidkeedii, waxayna ka codsanaysaa inay mar walba soo booqdaan. Haddaba gabadhii Sai ahayd waxay la kulmaysaa gabadhii kale Devi ahayd. Devi ayaa Sai ka codsanaysa inay wada ciyaaraan. Sai marka hore way diidaysaa, laakiin waa isla ciyaarayaan. Devi ayaa isku dayaysa nolosheedii hore inay kaga sheekayso Sai, isbitaalkii, daawadii, waxyaabo bay kusoo magac qaadaysaa. Markaasay Sai waxay leedahay maxaad ka wadaa, si fiican iigu sheeg, maxaa dhacay noloshaada hore, bal wax iiga sheeg. Iyadoo waxba u sheegin waxaa soo dhexgalay Firaad aabihiisii iyo odaygii kale Omkar ahay. Firaad aabihiis wuxuu aad iyo aad u canaananayaa gabadhii Sai ahayd. Wuxuu leeyahay nolosha Devi inaad soo faragashatid ma ahan, oo inaad idab yeelataa. Markaasay leedahay haddii aan ogaado noloshii hore ee Devi maxaa ku jaban. Odayga wuxuu leeyahay adiga qoyska kama tirsanid, qoyska qof aan ka tirsanayna afaaraha qoyska inuu ogaado looma haboono. Marka adiga kuma fasaxan inaad ogaatid arrinkaas. Firaad ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay odayga Firaado xaaskaada idab u yeel, xakamay yeysan afaarahayna soo faragashan. Firaad meesha wuxuu ka wadayaa Sai. Haddaba ninkii Firaad dhalay iyo odaygii kale waxay u galayaan markaasi Bafani. Arrinkii ayay u sheegayeen. Bafani way caroonaysaa, waxay leedahay wax kasta oo dhaco marnaba ma ogolanayo in gabadhan Sai ah ay ogaato sirta qarsoon ee Devi iyo nolosheeda hore, waayo haddii ay ogaato ma garan karna waxa ay samayn karto. Marka waa in laga qariyaa si kastay ahaataba. Xalqada 58 meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan guda galaynaa marka xalqada 59 oo muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno. Xalqada 59 waxay ka bilaabanaysaa Sai oo caraysan. Firaad ayaa meesha kasoo wadayo qolka dhinaciisa iyo ka canaananaya. Wuxuu leeyahay maxaa afaaraha qoyskan ku farageliyay? Miyaad ilowday aniga adiga inuu heshiis dhex maray, heshiiskaasoo ah heshiis guur. Marka hadiiba adiga aad heshiis ila gasho ma aha macnaheedu inaad qoyskan afaarahooda gashid. Ani adiga nin in xaaskiisa oo dhab ah ma nihin, marka qoyskayga afaarihiisa ka bax. Markaasay isku dayaysaa inay sii ogaato nolosha Devi. Waxay leedahay adiga xitaa ii sheeg, kuuma sheegay ayuu leeyahay afaarahan iyo barnaamijyadan jooji. Intaas kadib waxaana la tusayaa Sai oo markaasi kushiinkii ama jikadii soo galayso. Waxaa ku jirta Ashwani iyo Karishma oo meeshaasi ku diyaarinayaan quraacdii. Halkaas kadib waxaa la is wareysanayaa gabadhii Baaqi ee dalkay ka baxday.
Markaas Isai goobta ka sheegaysaa in xalay iyo baaqi qolkooda soo gashay iyadoo kaniinigii madax xanuunka weydiinayso, sidoo kaleetana halkaasi ee buuq ka bilowday. Markaasi waxaa meesha soo galaysa duqdii Bafani ahayd, waxay canaananaysaa Sai, waxay leedahay baaqi way xanuunsan tahay, sidaasay Isaaka usoo kici weysay. Hadalkooda waxaa maqlaya Firaad, markaasuu daawo qaadaya una galaya baaqi oo markaasi sawirkiisii daawanaysa aadna u masiirsan. Waxay leedahay maxaad iskugu dayaysaa inaad i daryeeshid? Wuxuu leeyahay anigu saaxiibka ayaan ahay, dhibkaadu way dhibayaa, haddii aad doonto dhakhtar aan aadno, haddii kaleetana daawadan isticmaal. Daawadii adiga labadooda way murmayaan. Markaasuu leeyahay farxadaada way kuusoo laabanaysaa, iska sabar markuu Samrad imaado. Markuu baxay waxay leedahay Samrad wuu soo laaban karaa, laakiin farxadeedii inay soo noqoto marnaba macquul ma ahan. Intaas kadib waxaa kulmayaan gabadhii Isai ahayd, waxay doonaysaa inay soo dejisato markaasi boorso way soo dhacaysaa. Waxaa qabanaya Firaad, wuxuu leeyahay maxaad weli usoo jeedaa ilaa xilligan? Waxay leedahay adiga baad soo jeedaa iyo waxaan rabay inaan soo dejisto boorsadaas ay iisoo deji. Wuu usoo dejinayaa. Intaas kadib markaas waxaa dhacayso in dood ay dhex marto. Waxay u sheegaysaa inay aragtay markuu daawada sii waday, markuuna qolka baaqi sii galay. Wuxuu leeyahay miyaad ka maseerta baaqi? Aniga halkaas waxaan u galay wax kale ma ahan, way xanuunsanayd waan soo fiirinayay. Midda kaleetana baaqi waa saaxiibtii, afaaraha nolosheeda gaarka inaad soo faragashatid ma habboona. Labadoodii oo murmayaan. Waxay leedahay anigu baaqi hal mid ayaan ku dhibsaday oo ah inay qolkayga soo gasho saq dhexe. Hadeer xitaa waxaa macquul ah murankeena intay maqasho inayna soo dhex gasho. Isla markiiba baaqi ayaa meesha imaanayso. Markaasay leedahay Sai, soo anigu ma dhihin baaqi way imaanaysaa wayna imaatay soo uma jeedid? Baaqi waxay leedahay murankiina ayaan maqlay, waxaan ka baqay inaad aniga dartii isku dagaasheen maadaama uu Firaad qolkayga soo galay. Markaasay halkaasi Sai buuq ka bilaabaysaa. Waxay leedahay adiga looma baahan inaad mar walba qolkan dalaq iska soo dhahdid. Nin ina xaaskiisa ayaa meeshan isku dagaalay, adigana maxaa kaa galay oo saddexay kaa dhigay? Baaqi waxay leedahay waa runta, laakiin si idab u hadal. Labadoodii markay murmaan kadib Firaad wuxuu leeyahay labadii nabiga aamusa. Baaqi way bixaysaa, laakiin Firaad ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay maanta waxay ka dambeeyay qolkayga soo galin, sababtoo ah gabadhan muran ayay abuuri kartaa. Intaas kadib baaqi iyadoo masiirsan ayay bixaysaa, laakiin ma seexanaysay. Dabaqa qaybta korintee fuusho ayay halkaasi ku caraysan tahay. Firaad Isai doodoodii ayay sii wadayaan. Saq dhexe markay saaxdaan, gabadhii Isai ahayd way soo kacaysaa. Waxay ka fikiraysaa arrimaha baaqi. Waxay is leedahay baaqi si xun miyaan ula hadlay mise waan saxsanaa? Markaasna waxay iska dhaadhicinaysaa inay saxsaneyd. Intaas kadib madax xanuun ayaa qabanaya, daaway raadsanaysaa. Firaad ayaa soo kacayo, garab ayuu siinayaa, markaasuu madaxa wax ka marmarinayaan. Markaasay ka sheekeysanayaan oday Kamaal. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa marka Firaad Isai oo waqti wacan wada qaadanayaan, isagana oo madaxa daawo ka maranayo. Goosgooska xalqadda 60aad haddii aan idin raacino, waxaana la tusayaa Firaad oo daaqada ka arkayay baaqi oo weli soo jeedo. Markii uu Sai siixiyo, Sai saq dhexay soo kacaysaa iyadoo qolkii duqdii iyada la socotay oo shaam mooshi la dhahay u galayso si ay daawo uga radsato. Firaad ayaa markaasi ka dawagalayo. Wuxuu leeyahay Sai halkan miyay ku jirtaa? Duqdii waxay leedahay haa intay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay Firaad Sai waa inaad u sheegtaa waa inay qolkeeda kusoo laabato. Haddii ay diido inay kusoo laabato caawa halkan ay saaxato, waxaad ogaataa una sheegtaa caawa waxay ka dambeeyay qolkeeda inuu inta ahaan doono ibidkeed. Sidaas u sheeg, qolkan ayay weliga degnaanaysaa haddii ay isla haddana kasoo bixi weyso. Haddaba goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanaya. Maxaa dhici doono? Sai qolkaas miyay si toos ah u degaysaa mise way kasoo laaban doontaa? Xalqada dambe aan ku ogaano. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xalqadaha xigo. Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa Talaadada, maadaama Axad xalqad cusub jirin. Marka Isniin iyo Talaada xalqadoodii isku soo dareynaa, Talaadan soo bandhignaa insha Allah. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.